wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo aada xogogaal runtii ugu ah isku xidhka dhalinyarada soomaaliyeed ugana shaqaysa shaqadii wanaagsanayd ee toddobaadkii xorriyadda soomaaliyeed oo si weyn aynu u xusnay 26-ka juun iyo 1-da julaay oo labaduba ku suntanaa taariikh maguurta ah oo ummadda soomaaliyeed ay gaadhay, ka xorowday heeryadii gumaysiga, u xorowday inay noqdaan daran jira oo soomaaliyeed soomaalinimo u hiloobay. Xuska sannadkan ee maalmaha xorriyaddu waxa uu ku sintan yahay hilowga mar labaad Soomaaliya ay isu hilowday, shacabweynaha Soomaaliyeed isu hiloobeen, iyo inay muuqato Soomaaliya inay waagii fufka oo cusbaa ee Soomaaliyeed ay gashay qarannimadeenni dib u dhismayso. Soomaalinimadii hore u socota waa arkaynay abwaankii da'da yaraa tixdii gabayga ahaa ee halkan ka mariyey ee uu kaga hadlayay soomaalinimada iyo muhiimadda qofka soomaaliyeed soomaalinimadu leedahay, muwaadinimadu leedahay, jiilka soo kacaya weliba ee dhalinyarada ah oo maanta 77% ka badan ay yihiin shacabweynaha soomaaliyeed da'yar. Dalkani waa ballaaran yahay, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay shacabweynaha soomaaliyeed dhalinyarada da'yarta ah soo kacaysa iskale. Marka in mar labaad ay hilow iyo wadaninimad iyo soomaalinimo ku abuuranto 30 sano oo xanuun ah kadib barakac, dhuxunti, dagaalo baahay oo inagu fiday iyo aragti khaldan oo xagjir ah oo aan ku salaysnayn diinta Islaamka oo khaldan dhalinyaradeennina lagu khalday, maanta aan u hilowno soomaalinimo, soomaalinimo u istaagno, soomaalinimo u kacno waa guul, waa wax weyn, waxayna ku timid halgan dheer oo la mid ah halgankii xorriyadda aynu usoo galnay, halgankii soomaalinimada aynu usoo galnay, halgankii calanka maanta ina kor taagan oo 60-kii laga taagay isla halkan gobolka Banaadir, laga taagay Hargeysa, laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inaynu maantana ku fara adeegno, xusno, weynayno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed waa wax weyn. Guddidii qaran ee heer qaran madaxweynuhu shaqada wanaagsan ay qabteen awgeed abaalgud iyo bilad sharaf ayuu siiyey. Caawana waxaynu abaalgudi doonaa howlwadeennadii gobolka Banaadir, maamulka gobolku ay u garteen qof walba kaalin muhiim ah buu ka ciyaaray, door muhiima uu leeyahay buu ka qaatay. Intii tamartiisa wiilal iyo gabdho, erre iyo carroore, rag iyo dumar, si weyn baynu uga wada qayb qaadanay. Waxaan ku soo dhawaanaynaa insha allahu inaynu ku gaadhno 60 guurada maalmaha xorriyadda. 19 sannadood bayn ahayn xor, 2020 waxay ku suntan tahay 60 guurada maalintii calan soomaaliyeed, carro soomaaliyeed laga taagay. Marka waa 60 jirsan doonaa, waxaynuna insha allahu ku 60 jirsan doonaa horumar, amniga oo dhammaan sugma Soomaaliya oo nabad ah, nolol ah wanaagsan ay ka jirto, xukuumadda iyo dowladda soomaalinimada Soomaaliyeed oo hana qaada, iyo nabad iyo nolol oo sii adkaata soo maaha. Waynu 60 guurada insha allahu ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo aynuna u dabaal degno dhammaanteen, abaalgudkan ka ballaaran heer qaran iyo gobol iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed ba aynu gaadhno. Waan idin hambalyeynayaa munaasabadda caawa, waxaynu ku soo xiri doonaa abaalgudka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.